بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه، ومن سار على نهجه واقتفى أثره واستنى بسنته واهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، أنت كتب ولا ليال أو حنفردنا وهوية وندوذي لإعلامنا هي شلي يمانتا يمالمي كهري ندودا سو خصابسن أن أبناؤنا ووسائل التواصل الاجتماعي وبتكي سوماليات عند الله يو برها بالشدة موضوعا أو موضوع هذه آد ما نكتيدتك وإن بضن يسوع العليين وأي عدسنا يانين علماء بل وحكي لهان وحا خصبي وكسو أدي وحوي فسهاتك فرها كبحي كأركتان برها بالشدة waxaa tag la Facebook iyo ma aragtay liyaabin yahay waxa ku soo darmaday Snapchat kadib waxa ku soo darmaday Instagram wax la yiraahdo kadib waxa wixii oo dhanba been yiri baa la yiraahdo TikTok oo yar iyo weyn iyo urdan iyo ciroole dhamaantood ay inta soo galaan ay muriya gacan iska dhigan tan iyo wiilashii gabdho warkood badaa oo kulligood ma aragtay iswada ruuxayaan ama ay dabada waraar yahayaan iyo wax la yaabo mumarasad aan hore looga baran mujtamaacadka muslimka ah iyo dhaqanka suubana Soomaaliyeed ayaa meesha ka socdo tartanna la leeyahay waxba lagu tartamaya oo qof weyn oo 40 jir ah ama laga yaabo inuu inta ka weyn yahay wajigiisa marinayo ma aragtay uska iyo wax la yaabo dharkii iska dhigayo lagu qasbay inuu dharkii iska dhigo heesti iyo ma aragtay isruuxi oo faraha ka baxay asturadi oo gabi ahaan meesha ka baxday waagii hore gabadha madaxa qaawanaya wax weyn oo aad iyo aad loola yaabo nala ahayd haddana ta inta yarta ee calalka walow nustaa ka baxlee kaatee qabto ayaa la leeyahay waa farda kula carar intaasoo musiibo ah oo isxigxigto waxay dhacahayaan inagoo nool oo weli ma aragtay raggii waaweynaa iyo odayaasha iyo mashaayikhdii iyo dhargaradkii Soomaaliyeed ay weli nool yihiin oo ay arkahayaan marka insha allahu tacaala waxa badatay qeyla dhaantii waxa badatay culimadu may ka hadasho dad badan oo akhyaarta ka mid ahna waxay leeyihiin ba in laga hadlayaaba afhuma ah iyo in la dhaxtaga iska badaay marka laakiin farihii bay ka baxday taas darteed ayaan u caaqidnay nadwadan insha allah taala waxaan rabnaa bal culimadeena inay wax ka yiraahaan minasaadkan in dhaqankii muddo yar oo kooban ku bedelay wax muddo badan lagu soo dhisay bay muddo yar oo kooban ku bedelayaan dadkuna waxay ku saamoobahayaan si aad ay ugu saamoobahayaan marka insha allah tacaala nadwada waa culimadeena taqaanaan waqtiga kooban awgii waxba tacriifin ma hayo waxaan rabaa in ma aragtay in mawduuca koobaad ama mehwarka koobaad aan ku wareejiyo fadilatu sheekh alwaali sheekh maxamed cabdi umal oo ka hadli doona abnaauna wa banaatuna calaa minasaati atawaasuli ilaa ayn ubadkeenni hablo iyo wiilalba isticmaala baraha bulshada xaggee bay ku socdaan TikTok namuudajan waan ku daray laakiin dhammaantood hadda maba kala yareystaan mid walba wuxuu soo samaystay status iyo story iyo wax TikTok iyo ay oo isna sidaas oo kale ay ka socoto fasahaadkaas marka waxaan ku soo wareejinayaa fadiladu Sheikh Maxamed Cabdi Umal falyatafaddal mashkuran ma'jur بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أيها الإخوة والأخوات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلى يوم هذا سكال تبارك وتعالى عاوة إنه كل مي مساجد كان أبو بكر الصديق
iyadoo ujeedadu ay tahay in la isbaraarujiyo cudurrada bulshada ku soo kordhay, in dadka laga baraarujiyo, khayrka la isu sheego, xumaantana ummadda looga digo. Dhallinyaradeenna, rag iyo dumarba, isticmaala baraha bulshada xagay ku socdaan, xagay ku dambayn doonaan, xagay ku wajahan yihiin, waa su'aal la isweydiinayo. Jawaabteeduna waxa weeye, sida nusuusta ku sugan, zaman kasta midka ka dambeeya ayaa inta badan ka shar badan. Xadiidka Anas ee Bukhaari iyo Axmed ay soo saareen sida ku sugan, nebigu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam, laa yaati calaykum zamaan ila aladii bacdahu sharun minhu xataa talqaw rabbakum. Zaman ama waqti idinku imaan maayo ilaa hadduu idinku yimaado ka dambeeyaa ka shar badan ilaa aada rabbigiin kala kulantaan. Bimacnaa waqtiba waqtiguu ka dambeeya waqtiga dambaa sii daran, ka fitna badan oo ka shar badan. Waxay tilmaamaysaa, oo arrintaasi xadiiskaasi tilmaamayaa, in markasta oo qiyaamada loo sii dhowaado, adduunkana uu gabagabo ku sii dhowaado, inay albaabada sharka iyo fitanku ka badanayaan sidii hore. Mar walbana ay soo kordhayaan fitan cusub iyo mawjado cusub oo fitnooyin ah. Isla waxaa tilmaamaya xadiis kaloo fara badan aakhiru zamaanka inay fitan badan furmi doonaan, sida xadiidka Abu Hurayra, Axmed ibn Xibaan ay soo saareen, ee nabigeennu yidhi sallallahu calayhi wasalam, laa taquumu saacatu xataa tadhara alfitan. Qiyaamadu istaagi mayso ama imaan mayso ilaa ay fitnooyinku muuqdaan. Duhuurka waxaa la yidhaahdaa inay iyagoo qarsoonaa ay bannaanka usoo baxaan. wayakthur alkadib, beentuna badato, watataqaarabu alaswaaq, suuqyaduna isku dhowaadaan, wayakthur alharju, dilka iyo islayntuna ay badato, ilaa waxyaalahaasi soo baxaan qiyaamadu imaan mayso. Bimacnaa markay qiyaamadu soo dhowdahay, waxyaalahaasaa soo muuqan doona oo siyaadi doona oo badan doona. Wuxuu nabigu ugu hormariyay xataa tadhara alfitan, ilaa ay fitnooyinku muuqdaan oo ay bannaanka usoo baxaan. Fitnooyinkaasi waa waxyaalaha bini aadamka ama naftiisa ama sharafkiisa ama diintiisa dhibaya waay. Inta badana waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha akhlaaqda iyo diinta dhibaatada u geysanaya. Kuwaasaa marka muuqan doona sanadba sanad ka dambeeya way soo siyaadi doonaan. Waaqica markaan hadda fiirinno, aan hadda nool nahay iyo zamankan aan nool lahay oo aan garab dhigno waqtigii ka horreeyey, arrintaasi way caddahay. Maalinba maalinka ka dambaysa ayaa ka sii daran, kana shar badan, kana fitno badan. Waagii hore caalamka wuxuu ku wada xidhiidhi jiray waraaqaha la isu diri jiray. Waxaa ka dambeeyey caalamka iyo bini aadamka jooga inuu ku wada xidhiidho codka, idaacadaha soo baxay in codka la isgaadhsiiyo. Codka isgaadhaya idaacadaha, oo inta badan wararkay tabin jireen, laakiin brogaraamyo iyo barnaamij kalena way lahaayeen, waxaa gacanta ku hayay inta badan dowladaha iyo mujtamacaadka gaalada. Waa la baasaystay, shar badan iyo balaayo inay furmayso ayay dadka inta waxgaradka rumeeyeen.
idaacaddii iyo warkii gudbayay waa laga yimid, maqal iyo muuqaal baa yimid, telefishin baa yimid oo maqal iyo muuqaal ah. Waxaa la yidhi wixii hore iqarsu ah, idaacad iyo cod soo gudbay oo la dhagaysto geed hoostii lagu dhagaystay iyo baadiyee tuulo iqarsuba noqdayba. telefishinkii sidii looga qaylinayay ayaa waxaa soo baxay wax la yidhaahdo internet. telefishinkii muxuu noqday? Iqarsuu noqday. ilaa waladii bacdahu sharun minhu. telefishinka jihooyin mas-uulaaba lahaay oo la yaqaano oo muxuu ahay la dabageli karo waxa ka yimaada ka baqaya in muxuu ahay lagu dabagalo. internet baa yimid, wixii horena wuu nasakhay. internetkii markuu yimid brogaraamyo fara badan baa ka dhashay marka, oo yacni wax weeyaan laga sameeyey oo bini aadamkii noolaa ee dhulka korkiisa ku noolaa uu wax isku gaadhsiinayo. mabaadidii baa la isku gaadhsiin, caqiidadii baa la isku gaadhsiin, akhlaaqdii baa la isku gaadhsiin, wax kastoo bini aadamku uu leeyahay oo dhan baa la isku dhaafsanay. internetkii markuu soo baxay marka, shabakadaas wuxuu noqday siyaabaha kala gedisan brogaraamyada looga sameeyey. facebook baa soo baxay, youtube baa soo baxay, instagramkii baa soo baxay, snapchatkii baa soo baxay, midba midka ka dambeeya ka daran, ilaa markii ugu dambeysay uu soo baxay tiktok oo wixii hore oo dhan ba yii, wixii hore oo dhan ka daran. muxuu kaga daran yahay? wuxuu kaga daran yahay horta dadka uu isagu taarget garaynayo waa da'yarta, intii waaweynayd uma badna, 13 jir, 18 jir, 20 jir, intana u badan. waa bini aadamkii intii maskaxdoodu iyo caqligoodu uusan bislaanin, caatifadoodu iyo shahwadooduna ay qaalib ka ahayn, intaasaa taarget laga dhigtay. waa midda labaadee, sannadba koodan gudahood ayuu wixii hore oo dhan, wixii ka horreeyo dhan dhaafay. marka la fiiriyo dadka ku taxan, taqriiban 3-4 sano gudahood buu wuxuu gaadhay bilyan ka badan inay ku xidhmaan oo da'yartaa u badan. marka waxaa kaleeto iyadana aafadiisa kale ay noqotay maadada ee lagu faafinayo wax kontaroola ma laha. barnaamijkanna asal ahaantiisa Shiina iska leh. Shiinana waxa weeyaan waa reer galbeedka, marka loo fiiriyo waa mulxid, ilaahayna ma rumaysna, aakharana ma rumaysna. reer galbeedkaaba laga helaa waxoogaa kaniisada iyo kuwa ahlulkitaab iyo laga dhex helaa, laakiin China waa mulxid, ilaahayna ma rumaysna, aakharana ma rumaysna, akhlaaqna ma rumaysna, waxa ma rumaysna, maadaduu rumaysan yahay. marka waxaa soo socdaa tiktok baa hadda yimid, talo maxaa ka dambayn doona, tuktuk miyaa ka dambayn doona, fuusfuus miyaa ka dambayn doona, allahu aclam. caalamkani waa riman yahay, wuxuu dhali doonaa allahu aclam. laakiin waxaan shaki ku jirin cid kasta oo garashay iyo garaad leh, marxalada la marayo waa marxalo ay ka naxdo. waxa soo socdana say wax u socdaan markaad aragto adduun rogmanayo sii socda oo murug iyo naxdin leh unbaa kuu muuqda, gaar ahaan dadka caruurta dhalay ama dhali doona. hadda goor baa nin baa wiilal buu dhali jiray, wiilal baa Ilaahay siiyey. marka bini aadamku markuu jinsi ay ku bataan wiilasha ama gabdhaha, jinsiga kaluu jecel yahay, marka wuxuu iska jeclaaday inuu gabadh dhalo. ilaah uu gabadhii sii buuri, gabadhii baa loo dhalay. gabadhii markay u dhalatay baa wuxuu yidhi, marna waan farxay buuri, marna waan naxay. mar waan farxay oo gabadhii ilaahay aan weydiisaday inta aan baryahayay in ilaahay i siiyo waa ku farxay. marna waan naxay oo gabadha hadda ii dhalatay 15 jir meeshay ku gaadhay, caalamkaasuu noqon doona xilligaas, markaan fiiriyana waan naxay. wa ficlan saas waay.
عالمك هذا ماشوا مره هي 10 سنه ولا 20 سنه شن 10 سنه كده دو سيبا جيربا حقيب وجوغي دونا وا واخ اد لوغه نخواي ادي مره علم دشاي اما دلي دونتا واخ وين عليس وين باهيست واخ وهي مره تاسي واخ وهي وا فيتن كتاغن iyo wax weeyaan muxuu ahaay sida ay fitanku ay u kala dambeeyay u kala halisan yihiin internetka iyo programyadiisa kala gidisana faraha badan hadda aan tilmaamaynay oo inta badan dadka iyagii oo khalfiyad diineed lahayn akhlaaq dad badan garasho lahayn aqoon lahayn lagu dhaxdaatay waxa isweydiin le khaasatan TikTok iyo waxa la mid ah maxaa laga dhaxraadiyaa حالك دخلا بلن يودينا ويديان جلالنا قار بدون ملاح كو جيرا وا وا فديانه تيك توك محلغه فايده يا اي شيخ لغا يا قار كودري خوغا خولا لغا هلي انت خولها كهشاي وا نادر ما بدنا محلغه هلا وا وحا اوغو بدن اي لغا راديه وا ويه إن أروح ويشو ها دعوتك قبل الميكروفون كوي أنا كم أهرب منه وح أنت بدن لجر هذه وحوي وإعجاب روح إنه هلو ضد راح السن وأصيغ كتحن وأمانة ودقم هذه سي وحياله سو قلنا يا كومنت كبحية ومحوقها هي oo ka helo wuxuuga magac ka helo waxa ugu badan ee laga raadiyo taas waa midasina xaqiiqadu waxay tahay caruur yar yar iska badaayay iyo wax magarad iska badaayay hatta culimadi iyo dadkii aqoonta lahaaba ku rogmaday magac raadis iyo dadku raacsan raadi iyo wuxuu ahaay dad wuxuu ahaay ku saxbi raadi iyo dadku waxa kugu soo xirmeen iyo hal lagu amaano waati nabigu sheegay sallallahu alayhi wasallam inay qoor gooyo tahayba waaba qoor gooyaba iyada dhanba xadiidkii nabiga sallallahu alayhi wasallam waa kii Abu Bakr xadiidku warinayo Abu Bakr Bukhari Muslim soo saareen nabiga sallallahu alayhi wasallam aktiisa nimba ninku amaanay markaasuu nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam kii wax amaanay buu nabigu wuxuu ku yiri ويلك قطعت عنق صاحبك صاحبك ورهب ارقبه صاحبك لقنتي سيباد غويسي لقنتاد كجرت ما حالا ودا روحا اد هورتيسا كو امانيسو امانتاسي وحي غارسينيسا انو سعجبيو او وحو سنا اهين اسمودو او اسبومبونيو is acabintaasi haday ku dhacdana sida nabigu sheegay waa halaagsamay salaatu rabbi wa salaamu alayhi marka meel dadkii aqliga lahaa ku halaagsameen oo culimada ku halaagsantay oo wax garad ku halaagsameen caruur yar yar markay ku daadato oo ay ka raadiyaan magac iyo dad muxuu ahay raacsan iyo amaan ay ka raadiyaan waad garan kartaa natiijadu inay tahay dadkaasi inay halaag ku dambeynayaan وانا نتيجة حتمي أوي وارنتا كرنا لتوا هذا نوي مادو وانك تشوابو سؤال شاء لأن يراد أن رقية دمر با ويلالي قبل با مركي استعمال ايان سوشال ميديا ها اما براها بلشادو كو كولان تقيبا اذا كلا قدسان حقيق سعودان حي قدن بين ايان سي كوبان هذا نوي تشوابو دراسة اللي قسمي way isugu tageen culimada cilmu nafsiga culimada culuumta bulshada iyo ijtimaaca culimada tarbiyada in alle intii aqoon lahayd ay isugu tageen daraasad ay ka sameeyeen waxay leeyihiin waxa laga dhaxlo oo khaasatan daayirtu ka dhaxashay waa qodobada soo socda waxay ku dambeeyaan waa sidan kow wax weeyaan al-uzla al-ijtimaaciya waxay dhahaan عزل اجتماعي وحل الى هذا بمعنى روحي بلشدي ولا نولا واكا غوان يه امده كلو كو دحجرا غريغو كولا جوغا وا ويلكاغي وا غبردادي وا اننتادي
laakiin dadka guriga la nool iyo bulshada na nool shaqo kuma laha. Shaashadaasu yuu dul joogaa, telefoonkaasuu ku mashquulay, smart phone-kaasuu ku mashquulsan yahay, mawjadahaasu kaluu ku jiraa, dadkiisii marka waa ka go'an yahay. Inuu ruuxu dadkii uu la noolaa ka go'naado oo uun shaashadaa uu la noolaadana cuduro badan baa ka dhashay. waxaa ka mid a waa madiica lilwaqti waaltaaqa, waqti lumis iyo awooddii ruuxu uu wax ku qabsan lahaa oo lumaysa weeye. Lianna muddada dheer ee ruuxu shaashada uu hor fadhiyo ama hor taagan yahay ama maqtacii sawirka ahay video-ga ahaayee uu gelin lahaa uu ku mashquulsan yahay, sida dhallinyaradeena aad arkayso meelaha gaadhanada iyo meelaha greenka iyo meelahaas aad arkaysa iyagoo wareegayo koox koox, oo aada moodayso sidii wax waalan oo kale. War dadkan maxay raadinayaan, maxay baadi goobayaan? Waxaa la leeyahay maqtac sawiro waxay iska qaadi rabaan ay TikTok-ka ku tuuraan, waas ay sudda wareegahayaanoo sidii wax waashay oo kale. Marka yacni waxa weye, waa maray hor fadhiyaan iyo markay mar ay doonayaan inay video-gii ay geli lahaayeen ay geliyaan ay qaadaan oo qabtaan wey macnaha. Marka waqtigii lun, taaqadii iyo bini aadamka maskaxdiisii iyo awooddii ilaahay geliyeyna waa lumiyeen. Sidaas daraaddeed kii wax baran lahaa waqtigu wax ku baran lahaa waa lumiyey, hadduu diin baran lahaa iyo hadduu adduun baran mahaaba. Kii mustaqbal samaysan lahaa mustaqbalkii uu samaysan lahaa halkanuu ku lumiyey, waxna kama faa'iidin. Sawir adoo isruuxayo dabada waraar yahayoo shafka waraar yahayo qaadqaad oo geli, mal faa'iida, waa biduuni natiija. Maanta dhan ku dhex jiro muxuu ahay dhex wareeg, maal faa'iida, maafi faa'iida, wax faa'iido uu ka goostayna ma leh. Wixii mustaqbalkiisa uu tabcan lahaa ama faa'iide uu keeni lahaana, hadday cilmi tahay iyo hadday shaqo tahayna, waa dayacaya. Waxaa ka mid a natiijada ay da'yarteennu ku socoto ama in badani ay gaadheen alcuri waaldacaara, qaawani iyo dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo. Maxaa yeelay si gabadhan ama inantan ama wiilkan dhallinyaradiihi uu u helo custom u helo, si jumhuurta iyo dadka uu u soo jiito, waa inuu wixii uu ku soo jiidan lahaa meesha geeyo waay. Waa inay gabadhu marka isqaawiso oo shafkeeda bannaanka dhigto oo mafaatiin jirkiirkeeda bannaanka dhigto oo marka qaarkood dharka dhigato oo marmarka qaarkood ay muxuu ahay dhar khafiifa soo xidhato oo ay dadki say u soo jiidan lahayd oo jumhuurta u kasban lahayd ay samayso. Sidaas daraaddeed bimacnaa waxa weeye isqaawinta iyo muxuu ahaayey akhlaaq xumada iyo dacaarada iyo qashinkaas iyadana waxa weeye khaasatan gabdhaha iyo da'yarta gabdhaha ah waa mida iyadana. Kadibna waxaa baaba'aya meesha ka baxaya dhaxalkii diineed, dhaxalkii thaqaafiga ahaa, dhaxalkii akhlaaqiga ahaa, xishoodkii culimmada ka hadli doonta, anshixii, wixii uun mujtamacaadka muslimkii ay dhaxleen oo diintoodana ku soo degtay awow iyo abna ay ka dhaxleen oo dhan baa marka la burburinaya. Oo waxaa burburinaya muxuu ahaayey arrintaasaa burburinaysa. Waxaa ka mid a oo dhallinyarada ay ku socdaan social media-haasi markii ay si miyir la'aana u isticmaalayaan, in badanoo iyaga ka mid a inay ku dhacdo cuduradan nafsiga ah, iktiaabka, islahadalka, stresska, qaarkood xataa inay isdilaan. Waxaana keenaya hadafka markuu noqdo ama TikTok aada u gelayso ama aada u gelayso muxuu ahaayey manasaadkan aada u gelayso, waxaad u gelaysaa inaad xaqiijiso inaad dad badan hesho. Haddii marka wixii aad rabtay aad xaqiijin kari weydo, dadka qaar baa marka dambe jiranaya. Markay jiradaanna, nafsiyan ay u jiradaanna, waxay keenaysaa natiijadu inay iskhaarijiyaan. Taqaariirta laga qoray in badan oo da'yarta ka mida inay isdilaan oo iskhaarijiyaan waxaa keenaya calashaani wuxuu gaadhi kari waayey meeshuu u socday, gabadhii waxay gaadhi kari waayday meeshay u socotay. Marka cuduraa ka dhasha, cuduro nafsi ay ka hadleen culimmada culumta psychology-ga ama culumta nafsiga ay aada uga hadlayaan ayaa da'yartu ka qaadaa. Waxaa ka mid a
يعني أغانيدة هيسها محو هاي أنت بدل هي موسيقى كل مان محو هاي مقاطع ذا صور ذا فيديو جا أنت بدل وحلا صعدة محو أما هيس أما موسيقى أما وحبا الله صعد موسيقى هيس ترى وحي كهال ليس وحق الشناء يعني وحي كهال ليس جرائم والمرك قاركود وحي كهال ليس من دوريها والمرك قاركود وحي كهال ده جرائم توحد ذلك والمرك قاركود وحي كهال ليس خنيسين تيدت كان قشكا يا معناه قوادي مسلمان ده هيد أنت يسوق هذا تهستي موسيقى بيجي وحي كدرت إنه يروح دون صوما إنه دبضة وراني ده الشبك جرعه أنت أم بيكدرت لكن واحد كذا تمشي كشن قرا يا يواقشن مرمرك قاركود وإلحاد يا قال لي ما عدوى قال لي ما عد إلحاد بهست كوساب صنده وموسيقى نكوساب سين مركا وحا صورن أيها كتيرة وحا كم بذا لأن يردوا ماشا يوصعدان يوحي كلاكو الميا وحا كم بذا التعرف على الطبقة المهمشة من المجتمع بلشذا بني آدم كقال كيدي مسلم كيدي وحا كتيرة إن لي ذاتو آده هو صيص ماشا وحا يسوي ما دو سوشال ميديا ها صغلا بني آدم كإنتو ذي اللي تين وي كتيران ويل كان اللي يريد يقولون اللي يريد مركا وحي برانيسا ضدك إسبدليو رقا أهانشر ودومركا إسكارنغي كوي دومركا أهايو رقا إسكارنغي خنيسين تقشنكا وح الله وحا صورنو ميشن كبو حبو إلميه إلا صاحبايا وحو ذيبو دقي سنيا كومنتيقو ذيبو أركيا سويردو ذيبو أركيا مباديدو ذيبو شرحيان أخلاق ذيبو صوبان ديغيان وحا صورنا بمركة إلميه وحكا قروب صنايا أو وحكا قروب صنايا قصوين كودي بيكا ورميان كدبنا المهاني مركي هربا خلفينا ملحين وحنا مقرنين وحنا مكالساري كرينة سيدو أقود ديان لها يويو كالو نقول لهم بيسكو دي اللي الماشا ساعة وحلقا قاتايو إلميه لغا توجيهي ياوه وحاكم إذا مثلا سوشال ميديا خاصة تيك توكي وحي لم بدا وحالو قدتاقا عي wax la yiraahdo oo dhan meel ay ku timaado halkaas lagu taga haytan iyo afxumo noocyadeeda kala gidis hadaa china wax ku caayi rabto halkaas ay taalo hadaa somali wax ku caayi karto halkaas ay taalo hadaa ingiriis wax ku caayi rabto halkaas ay taalo ayda nooc ay ku timaado bi afxumo oo dhan bay carruurtu meesha ka bartaan warsoosaas ma anuu hadda kuma jiro gaal tiktok kuma jiro وذاك واحد وشرح بساق كتيران أنا يكون بشر مرة قالوا لكن واحد واحد بنان كيالوا يا هذا قوي حلقة قري آخر ذو هذا ضد كل شيء كيسته كل واحد لقان كريو وسك حدوه وحكم بذا أو هلسة إن وأدي هذا خطروا بيانات كان معلومات كأجا أدمش جلين يسوق تيك توك وحي كيف ستة كم بنية الدنيا يا إن وحلو حيسيو هذه عمرك مشارك نقطة أو قريب كان نقطة بلد كات شوكتو ودن كات شوكتو إنترنت كاجا إنوان كيسة سمارت فون كات استعماله إسا أما محو هاي أما محو هاي لابتوب كات استعماله إسا مشهد شوكتو عمري كاجو إنتو يهاي كل معلومات كاجا كامل كات بحسي معلومات كات سيدو ضايع جوا تيك توك وحي كيب سنة إسا أي سين إيسا كم بنية ذا وحيسية سيدا سدراد ديد هذه كان مكشوف باتها وحبك ومقرصون لن كان مركا لغا فيري وحي ليه العلماء وبرنامج لوغو تلقالي تجسس إيه تشاتسوس نبا لوغو تلقالي واحي دولة دهانا استعمال عادة معنى هذا وحوية وانا ماشا تيك توك أي كهش العقدة كهش وحن بلاش ما صدح دي السنة أجوه الرئيسي أيها قليها تيك توك سميستي وحي كهلين هل بليين إيا برد دولار بي كهلين حقيقة كهلين العكتاس إذنك أخلاق دينا يدين تينا لبربرينا يالاق السمي مركة معلومات كهلين شخصي كهلين خاص كقوة بنانك يالاق وماذا كهلين عنده وكتشرا وروحي هلا هلا قد ذلك كميتا أولا إلى الشضور وحكم بذا أنكو جب جبيني يا وقتي كبدن بانقاتي
social media-han waxaa loogu talagalay dadka in maskaxda lagaga duulo oo maskaxda laga gumaysto. ilmahan soomaaliga ah ee halka Nairobi nala jooga ama Soomaaliya jooga ama qurbaha jooga ama baadiyahaba joogay, mujtamaca uu dhex joogo maskaxdiisii ma laha, fikirkii mujtamaca ma laha, akhlaaqdii mujtamaca ma laha, diintii mujtamaca ma laha. ilmahan maskaxdiisa qolofkiisii baa nala jooga, laakiin maskaxdiisa ummada kala haystaa. waana tii hadda ka hor wasaaisha kale loo mari jiray, laakiin hadda ay fududaatay in internetka loo mariyo programyadiisa. sidaas daraaddeed da'yarteennii iyo caruurteennii iyo dhallinyaradeennii maskaxdoodii waaba la haystaaba. qolofkoodu muxuu ina tari marka? yaa qolofkoodu masaajidku inoogu dhex jiraa oo meelihii waxbarashadu dhex jooga, laakiin waxba tari maayo. maskaxdooda ummada kala haysto, say doonaan ka yeelo, waxay doonaan ku shuba, waxay doonaanna ka shuba. marka halista uu leeyahay iyo caruurtan iyo da'yartani meeshay ku socdaan waa meel halisa. waxaa ka cabaaday caalamka intii wax garad ahayd oo dhan baa ka cabaadaysa, gaal iyo muslimba, culimada cilmi nafsiga, culimada cilmiga ijtimaaca iyo bulshada, culimada tarbiyada, culimadii diinta iyo akhlaaqda, wax garadkii kulli baa laga cabaadayaa. natiijada ugu dambaysa waxa weeye, aan isleeyahay wuu ina dhaxalsiin doonaa in uu soo saaro internetka iyo programyadiisu haddii aan si wacyile loo gelin oo aan la is-ilaalinin oo aan la taxadarin. natiijada ugu dambaysa waxa weeyaan inuu soo saaro da'yar iyo dhallinyaro mamsuukhiin ah oo aan diinna gacan ku haynin, adduunna aan gacan ku haynin, aakharana aan gacan ku haynin. khulaasada ugu dambaysa iyo natiijada haddii la yidhaahdo ilaa ayn, natiijadu halkaas waa. maxaa inala gudboon marka aafadaa ina haysata? culimadaan uga bixi doonaa insha allahu tacaala. maxaa inagala gudboon qaybo kaleeto oon gaabiyeyn iyagaa ka hadli doona insha allahu tacaala. ilaahay towfiiqda ha ina waafajiyo, allahna ina xifdiyo, da'yarta iyo dhallinyaradana khaasatan rag iyo dumarba, wiilal iyo gabdhaba allah inoo xifdiyo, fitankan allah inaga ilaaliyo. hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama wabaaraka cala nabiyina muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. غدا إن شاء الله تعالى وحنكون هنا يا فضيلة الشيخ محمود محمد الشبلي، وإن شاء الله إسنك على دونا العفة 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 يا فتاة الإسلام. قبلها وحين نغذين ما ركتي عنصر كأبضا يا هذا إبراهيم برشدة أكو في تنوبي وحي سيئاذنا أكو في تنوبي وحاوي حشوتكي حجابكي أو كتغان. مركا إن شاء الله تعالى كلمة نوعا سائيا كسورة شنينا فضيلة الشيخ محمود الشبلي، فليتفضل مشكورا مأجورا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إلى سبحانه وتعالى قرآن كان خير الله كاله وإذا تشوق أني يكذبنا إنه أبد كان يذكرنا والله أنا حفظيه. intaanan cifada gelin sheekh wuu iga qosliyey oo anu kuma jiro yiri. wuxuu i xasuusiyey waxaan yahay mucaawiya radi allahu canhu waardaa, baa nin baa majliskiisa yimid mucaawiya faduuliyey marka. ninkaasi u fadhiistay buu la yaabay, markaas wuxuu ku yihi innaka la tajlisu juluus albaqaaya, war sidii naagay xumaa iyo dhillooyinkaad u fadhiisatay buu ku yiri. waa maagis moogta waa maagay ninkii, laakiin kama waaline. wuxuu yihi waa taqaadna say fadhiistaan miya. wuxuu yihi say fadhiistaan waa taqaadna. marka waxaad aad ka sheekaysa ama aad dadka uga dhahda xaataa, marka dambe adigaa lagu maagay. mucaawiyana isagaa madaxa ee maxanaaqinay wuxuu yihi ninkii rag maagee faduuliya sidan oo kale un baa ka horeysa. anaa lahaaba gardaraayo faduuliye ajweel muskita ay ku daraan. waxayna isoo xasuusisay maan la weyto
ninkan soomaalida lawyerka axmed naasir iyo nin kale ismaagay ninka kalaa maagayo wuxuu soo qoray wuxuu yidhi niyo isbadbedelkaaga bahashan raajabeetada la yihaahdo oo kaleeta weye haweenku say u badbedelaan axmed naasir kama warinaya wuxuu yidhi niyo waan qadarinayaa aad baan kugu qadarinayaa anu ma aqaane khibradda badan eed u leedahay bahasha badbedelka marka sheekh waa iga qosliyo markuu yidhi kuma jiro waa cabsaday waa gar in la cabsado midna meesha loo socdaan ku dari lahaayo waxaan is iraahdaa anigu waxaan is iraahdaa axaadiis waxaa jirta sheegtay dajaal markuu imanayo dad si u nasakhana waxba miisaamin oon wax mabaadi oo badan oo salla aan lahayne waa la yidhi iyo maantana waxaasaa socdaa oo in la saameeyo la bedelaay dhowdahay oo caqligooda caqli shimbiraad lagu tilmaamay see u duulduusho u duulduulaya buu ku iman doonaa baraha bulshada waxaana isiri dadkii generationka iyo jiilka soo socda ama ay kiiba diyaarinayaanoo ninkii dajaal ahaa soo dhow yahay oo dadkii markii ilaah baan ahayn dhahawada daba yaaci lahaa loo diyaarinayaa oo caabadii qiyaamada ka mid tahay oo saa soo dhowdahayna waa isri masalada cifada haddaan usoo laabto ereyga cifadu waa erey carabiya si koobanna macnihiisu waa dhowrsoonaan iyo qofku inuu iska ilaaliyo waxa qiimihiisa saxda ah wax u dhimaya rabbigii ka fogaynaya wanaaggana ka durkinaya inuu qofku waxyaabahaas oo kale iska ilaaliyo baa cifada iyo is-ilaalinta la yidhaahdaa marka maadaama ay badan yihiin waqtiguna kooban yahay saddex tusaalaan soo qaadi oo saddex baab oo kala duwana midda koowaad waa mid oo saddexda baan isleeyahay arrintaan ka hadlayno bay xiriir la leeyihiin midda koowaad ee cifada sharcigu nusuustu waxay isticmaashaa markay ka hadlayso qofku xumada zinada iyo faaxishada foosha xun in layska ilaaliyo oo xagga gogosha inuu qofku iska ilaaliyo xaraam inuu ku dhaco oo gogol dhaafo oo uu zina galo ama si kale haddii loo yidhaahdo qofku cifo waxaa looga jeeday oo ka mida macnaheedu inuu zinada iska ilaaliyo farjigiisa iyo shahwadiisa oo xaaraanta iyo waxa gaarsiinaya ee gogol xaadhka uu ka ilaaliyo wlilahi wuxuu leeyahy walyastacfi fi ladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih ha is ilaaliyaanoo macsiyada iyo gogol dhaafka iyo tumashada ha iska ilaaliyaan dadka aan awoodin in hadda ay guur xalaale helaan oy sameeyaan mid xaaraan ha iska ilaaliyaan marna waxyaabaha gaadhsii mar labaadna waxaa la yidhi dadka wanaagsan markii la ammaanayo waxyaabaha lagu ammaanay waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum kuwa shahwadooda ka ilaaliya waxaan u bannaanayn oo xaaraana weeye marna waxyaabaha iyada gaadhsiiya oo qaawanaantii in layska ilaaliyo xataa cimri iyo da-baad gaadhiye inaad asturnaanta ku dadaasho baa cifa la yidhaahdaa ilaahay mar waa kiilaa walqawaacidu min annisaa illaatii laa yarjuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna thiyaabahuna gayra mutabarijaatin biziina wa an yastacfifna khayru lahuna haweenka waayeelka in hadda damac iyo shahwo iyo cidnaba ka damcaynin iyaguna ayna ku jirin
haddii khimaarka iyo marada madax iyo meel ka banaanado iska dhigaan dhib ma laha. Haddana saasay tahay inay is-ilaaliyaan oo asturnaadaan oo dhowrsoonaadaan baa u fiican oo u khayr badan. Saasaa laga doonayaa. Haddaba dadkii yaryaraa iyo waayeelkiiba waa laga hadlay. Marna waxaa la tilmaamay indhaha waxa haaraanta ee waxaa kuu jiidaya inaad ka ilaaliso inay tahay. Waxaa la yidhi waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim waxfaduu furuujahum. Ragga waxaad ku tiraahdaa mu'minkii, qof kastoo ragga ama labooda oo mu'mina waxaad ku dhahdaa indhahoodana waxyaabaha xunun fiirintooda ha ka ilaaliyaan, farjigoodii iyo shahwadoodana waxyaabaha xunxunka ha ka ilaaliyaan. Sidoo kale dumarkana waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahum. Intaasoo dhan waa cifadii cifatu lfarji la yidhaahdo ama cifatu shahwa. Hadday kuu suuroobi weydo naftuna shahwadii raadinayso, gaar ahaan da'yaraa tahay guurka xalaasha ah sharcigu dhiirigeliyey, hadday kugu adkaatana dadkii waalidkiina waa lala hadlo ha la fududeeyaa la yidhi, hana loogu kaalmeeyaa la yidhi. Hadday intaasoo dhan ay suurogeli weydana facalayhi bisawmi fainahu lahu wijaaun baa la yidhi, soonka ku dadaalo macnaheedu waxay tahay indhahaagiina ilaali, dhexgalkaagiina ilaali, waxa jirkaaga nafaqada iyo energiga badan gelinayana iska yare si waxan aad u dhowrsoonaato. Marka cifatu shahwati walfarji waa loo baahan yahay. Haddaad samayso taasaa la rabaa inaan samayno, oo ah waxyaabahan daawashadoodii iyo isuqaawintoodii iyo dhexgalkoodii iyo inaad iska ilaaliso. Haddaad iska ilaaliso maxaad leedahay? Wax weyn baa la ballan qaaday. Waxaa ka mid ah xadiidka Abu Hurayra Bukhaari wariyey, sabcatun yudilluhum allahu fi dhillihi yawma laa dhilla illaa dhilluh, toddoba qiyaamada marka la wada qaawan yahay qoraxduna dhowdahay carshiga ilaahay hooskiisa harsanaysa. Waxaa ka mid ah warajulun dacathu imra'atun dhaatu mansabin wa jamaalin, nimay bannaanka ugu soo baxday, u yeedhay, isu soo qaawisay, dharka u soo dhigatay gabadh aada u qurux badan oo la wada jecel yahay. Kadibna yidhi inii akhaafu llah, walilahi baan ka baqaya waxa nala dhaaf sameeyey. Tusaale waxaa layna siiyey nabi Yuusuf, naa qurux badan oo gurigeeda uu joogo, odaygiina maqan yahay, baa waxay tidhi waraawadatu allatii huwa fii beytiha can nafsi waghallaqat alabwaab, way damacday oo markaasii albaabadiina soo wada celisay, soo wada xidhay. Wa qaalat hayta lak kaale weyti aynu sarita adna dee meeshu isaguba raadsan lahaa nin dhallinyarihi baa lasoo doontay albaabadana loo soo xiray, maxaan sameeyaabaad dhihinayd oo qadaadkaad xoqan lahayd. Laakiin wuxuu yidhi macaada allah innahu rabbii axsana maswaaya, ilaahay baan ka magangelayaa, baan ka baqayaa. Waxay dhaxashiisay inuu dadkii oo dhan boqor u noqdo, yatabawau minaa xayu yashaa. Waxaa layna tusay oo kaleeto nin gabal raadinaya muddo dadaal badanna u maray oo diiday, markii dambe ay dan iyo duruuf gabadha haysa ay mudatay oo abaar dee kusoo dhacday, xoolo la'aano naf hayso, oo yidhi ha sax xoolo waan hayaa laakiin dee tumashaad iga diiday, haddaad ogoshahay xoolo waan bixinaya. Oo naf ay tiri waayahay, wixii markay ka qaadatay waxay tiri waayahay, laakiin dee ilaahay ka yaab. Kadibna ilaahay darti isaga tagay, markii dhagaxu kusoo dumo tol iyo ciidan aan lahayn, iyo wuxuu xasuustay maxaad maanta ku baxsan kartaa, maalintii buu ilaahay ku baryey. Dhagaxeena intuu u baneeyo dhinac uga durkay bay ka baxeen, ay ku badbaadeen. Abaalkaasaa la siiyey adduunyaa inuu badbaaday, aakharana qiyaamada la harsaday, yuusufna adduunka madax lagaga dhigay. Haddaad waxaa iska daysood wanaagga xaggiisa aadana, nabi waxaa ka sugan min xadiidi Abi Hurayra Annasaa'i wariyeen, saddex ilaahay baa u ballan qaaday inuu u kaalmeynayo.
ثلاثة حق على الله عونهم إلهي حق ما يكله سدح إنه قرب استاغه وكالمي وحاكم إذا والناكح الذي يريد العفاف قف قول سنية وحاران إنه يسك إلى علي الدولية سرد عن إبكا إلى ضحينا وكيلا يريب أنك يقول في عن هلانا دينتي سنصبة وبدبادي نصبة كالون هلا دقالما نصبة محايتا النار طلب على قول قلعه وبدا أف إيه شهودي يفرج حد قد بي كان هذا الحلال وها الشيء كي كارون حكمه واي سأصدرت عفظوا وعفة الشهوة والفرج واكمت ما جانا ما لقوا بأي ويو عالم كان قاوانانتي مروحة صوبحة الشانة موجيني الرواية ذي يوان لقوا بأي إيا فليمانية مسلسلة هندية إيا إلا دعوته ولا ترجمه هاي وياه بردين أنا كي كت جايو معلمين هندية معلمين نوع هاي وحيرو سلانتي يا تشاب سيا فيندي يا كبار النبي من سومالي تي حافظ عن حافظ من سو سلام من قرابة من هاي اللي يرو في الهندي ترجمه يعني ميت وهذا جاي أفرت يا حبينا قيني بس لفتوا يا وصي خالد الله فصير يا إذا أقول ولا فيندي حاجات كسوة برد حلو ما قال الله كسر حقول سكرة ترتيب يسوع وحلا الصمانة أكشن كان فيرني يا ماك صادرت مرك قارقود وحنا الدعوانا يوم وحكوها الله يا والله ما قرنا يه يا الكني ما تشينيس دعوانا يه وما في تشينيس بيا قارنات ماي ساسوله ساسوله مرك بدل لا ترتيب يا مربى فيرن هندي يوم وصل صلاة كود سعون شرير ما أنت أنا بلدنا فسقي يحما تبدا بالغ الشريعة مركا وحالي نقد دولة يا عفظ الشهوة ذي فرجي إنا كده دان انت أصوى أبا على نواكيرين لكن دين لا إلى رواية أدوك روا عذور رأي بحالو بحالو صلي ذا يا أمده بري شالي ليه مسمانته مانك الحسين مانك أيديس إيجي في أيديس شالي ليه دنيا شالي بروحان في اسمه يدو كواركا هي Somali badan waxa la hayso baalkaan la noolahay oo rag iyo dumar bare ina ila aragtayna war maleenaya waxa xaflada la qabtay ka hadlayo baalkaas hadaad maqasho qof is ilaalin waayay waxan dhubuq dhubuqdan meel walba la galayo baakeenta qayb badan oo kamida qaybihiisa kala duwan cudurradan jinni عيبتنا دلاغنا دنبقي آخرا نكو ديريها دون كان عيب كو ديرتا عفو بعض حمية تشب يحانون نكو ديريها بعد كان حالي قضب كاللبات الصراحة اللبات يقالنا أنه حاوي عفة اللسان عفة لو حالو استعمالا عرب كان إنا ذي لانسو مرة بضن حفظ اللسان بالإلادة وماشا اللو جوي ماشا أفكا قفكا مسلم كيه مروحا لغو يري واحد كهذاش وكو قريه مالين بين حساب تيدا كو تالا ما يلفظ من قول وإن عليكم لحافظين يعلمون ما تفعلون ولغو قريه مالين قيامو كسوغيه هل أري ودميرها لكتي أما آت سميسي أما كومنتيه قرتي ونديوان كو قلين المجر صادرتني سيلالي محال لقار ربعين اعتراض هذا مركب وقولوا للناس حسنا تدك هذا الوناكسان كلها سيدي النبي قجيري من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت وحفي عنك هذا أمس كأمس حديثك وحوها أنفلي عقبة عامر ابن عامر نوها وحيل أمسك عليك لسانك أفكارك أتك وليسعك بيتك قلوا يا وهاكو ديق وابكي على خطياتك قفك عد سميسان حسوس وحسابتا والتوبة إيه لا تدقوا التوبة كانتو هكاؤه يسا التوبة معاذ من الجبل نمركو النبي ويديه ووحن كوها الله من نلوقبا وحولي ثكيلتك أمك ويدا هكو ويديه ضدك وحن نارتا مضح مضح يا قفور قفور لو تراي صومعها وح أفكوض أمكالي marka waxaan duubayso ila hadlayso commenti qoreysa faruq ku dhaqdhaqaaqayaan faruq ku cuncunayaan
soo waxaad maalin dhaweytaan ciyaal ciid kaaran geeyey meel beero waxaa arkay ciyaal soomaaliyeed oo touristi yurub moodo boorsooyin waaweyn baa lagu raran yahay oo raxan raxan baa loo socdaa nin baan ku yirideenna war dadkan touristaha yurub ka yimaada dalxiiska yurub ka yimaadaan boorsa waaweyn ku aqiine ciyaalkeennii oo boorsada wada wata maxay yihiin waa tiktok buu yiri maxaa la sabay baan ku yiri dhar intaasoo labis baa ugu jirta meeshaasaa la tegi kolba mid buu iska bedeli oo sabar cusub buu geli waa laga tegi meel kalea la tegi inta labis ee la watay baa haddana inta oo sawir lagu geli waa laga tegi meel saddexaad wuxuu yidhi bishii ama usbuucii mar baa lasoo baxaayo waa wiilal iyo gabdhabagow saa markaa darteed waxaan kala soo noqday qaacidaa haddaad aragtay ciyaal boorsooyin ku raran qaxna ma aha safarna dee tiktok baa loo socda dadka in lasoo qaxayo magaalada dab ka dhacay iyo balaa ka dhacday habooli magaalada lagama qaxin meesha waxaa ka jirana safarna ma aha dadkani ee sawir baa loo socdaa sawir baa boorsooyinka loo qaatay banaankaa la wareegayo kolba beer baa la tegiyo gawaari baa la qaadanoo meel kalea la tegiyo waxaa lagu leeyahay maanta album baan soo buuxsadayo bishan ama toddobaadkan intaan sawiro kilibyo gelin lahaa saacad saacad iyo maalin maalin waan soo duubay hal su-aalaa idin weydiiyey marka intiina ninkii sameeyey bal gacanta taag idinkuma jira miyaa wax sameeyey yaa uku jira waa la xishooday in badan baa laga inay joogaan ninka wuxuu leeyay meesha waa la fadhiyaa calaa kulli xaal taasna maal dhaweytu ma arko yaan umaa u dhintay oo dadkan boorsooyinkii cadaanku ku raraan jiray oo kale tiktok sawiradii ugu raran yaa bay noqotay marka waxaan rabaa inaan idhahda cifatu llisaan nabigu wuxuu alayhi salaam laysa almu'minu billacaani walaaltacaani walalfaaxish albadi qofka muuminka maa qofa nacalada badan afka xun bahashii cayla dhihi jiray sheekhu waa kuu sheegaye meeshan ay taallaba ciroolihii baa bilaabay caruurta intaan la gaadhin soomaali kuwa waaweyno rag iyo dumar balaho waashay soomayda arag soomaaliduna waa mujtamacaadka dadkooda waaran dhegaysta horeyna waxaa lagu maamaahi jiray qabiilaa nin u waaran qosol kama dhigin haddaad wada weydiisay hebel uu waaranyo ku dhihi qofka ugu badan ee la daawada la dhegaystana waa kaa waaran afrikaankana waxaa la yidhi caalamkan ay kaga duwan yihiin meel hadda waa ka dhaca caalamku way cararan afrikaanku ugusoo yacaa ama nacfiga kugu dhaafo misliheen ma aqaana kii waallaa iyo kii qaawanaa iyo kii caytamayay baa lagu soo wada yaay saas darteed af xumadan iyo dhaqan xumadan iyo caytankan fara badan ee la baranayo waa cifatu llisaan baa qofka muslimka a laga rabaa nabi cas wuxuu yidhi laba qofka ii ballan qaada janaan u ballan qaada afkiisa inuu ilaaliyo xumaanta ka ilaaliyo farjigiisana xaaraan ka ilaaliyo marna cali sl waa ku yidhi almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadihi afkaaga iyo adinkaaga ha laga nabadgalo gacmahaagiina commenti baan laga nabadgelaynin afkaagiina cay iyo wax xun baan lagaa nabadgelaynin saas darteed afkeenna inuu ilaashanaadaan u baahannahay tusaa qodobka ugu dambeeya in cifada u baahannahay cifatuljuyuub waayo lacagahan jeebka gelaya hadda markaan baxaan weyse u baxay baa igu horreysay tiktok hadda lacag in laga sameeyo nin baa weydiiyo gor waxaan meesha lagu yaacayo muuqasho iyo magaca jacayl ka badane waxoogay mamani iyo lacag baa gashay markaasaa layidhi haa wayaan bahal baa laga sameeyaa dadkuna meeshan xoolaa laga helin haddii la yidhahdo xaaraanba ha noqotee sida baalaley dab ku daadanaysaa loogu yaaca laakiin sharcigeenu wuxuu ina baray laba labadaba cafiif inaad ku ahaatood iska ilaaliso xoola hunguri xumadooda hunguri xumada adoon baahnayn aad meelo xun wax ka deedeeyeyso risiqna kuuma badiso laakiin dembigay kuu badisaa xadiidka jaabir waa kii nabigu ahaa waxaad ogaataan risiqa ilaahay qofna dhiman maayo isagoon dhammaysanin risiqii loo qoray fataqu llaha waajmiluu fi talab ilaahay ka cabsadoo risiqa si sharaf leh oon sharaftaadii iyo akhlaaqdaadii iyo diintaadii iyo dadanimadaadii aadan baabi'inin ku dayday
xoolo dulli lagu daydayay oo diin la'aan lagu raadiyey oo dadannimo xumo lagu raadiyey xoolo qaawanaan lagu raadinayo oo jirka la iibinayo xoolo caytan lagu raadinayo oo akhlaaq xumo lagu daydayayo si aad xoolo u hesho caytan waan caytami dad badan baa ay daawan lacag ba iga soo geli ujeedadu waa lacagta waan isqaawin dad badan baa daawan kadibna lacag baa xayeysiisyadaas iga soo geli intaasaan ka sameeyey intaasaan lacag ka soo xareeyey bishan dee waagii hore waxaan naqiinay oon soo gaadhnay iyagoo la yidhaahda naaga xunxun oo dhilloo yihiin oo jirkooda ka ganacsan oo lacag ka raadiya haddana waxay noqotay caytan lacag laga raadiyo qof bucaaya qabiil bucaaya ummaddan bucaaya maanta dhan bucaytamaya si dad badaa soo yaaca soo yaaca soo yaaca baa la dhahaa baa laigu yidhi ereyada cusub ee suuqa ku cusub soo yaaca kamida baa layidhi oo isu imaada oo kaalayadii baa soo yaaca loo bixiyey baa laigu yidhi marka waxaan rabaa inaad xoolahan xataa qofkii baahnaa baa tuugsigiiyo dad inuu wax weydiista inuu iska ilaaliyo la doorbiday oo inuu cifa iyo qanaacana loo yaqaano wixi ilaahay kuu qanciyas tuugsiga iyo su-aashana sharcigu uu diiday olay war iska ilaaliya tuugsiga wax weydiisiga waxaan filaya waqtigayga waan dhaafay waxaan rabaa inaa idhaahdo jeebkaaga waxaa galaya hadduu xaaraan noqdo adduunyadana meel laku gaarsiin maayo isagoo diintaadii iyo akhlaaqdaadii iyo dawdannimadaadii baabi'iyey dunina meel laku gaarsiin maayo aakharana cadaab iyo naar buu ku geyn adduunkana dadannimo xumo iyo diin xumo ku dhigi sa darteed war meeshan meel xoolo laga raadiya maaha xooluhu waa kuwa loo dhiidiyee laga shaqaystee xalaasha laga doono qofka muslimka ahna xoolaha xaaraanta lagu raadinayay uma bannaana xoolo xaaraan lagu raadiyeyna diin xumo iyo ducaan la aqbalin iyo akharoo nabigu yihi calayhi salaam maa laxmin nabata min suxtin fannaaru owlaa bihi jir kasta oo xirjirkaaga koboc iyo dhaqaale iyo bulaal kasta oo ku gala xaaraanaad kasbatay waxaad mudan tahay aakhara naar iyo cadaab in lagaaga gooyo saa darteed waxaan ka cabaadayna abaaro iyo colaado iyo dhibaatooyina dembiganaan samaynaynaa u sabab ah ilaahi subxaanahu watacaala wixii khayrka allahina waafajiyo towbadan allahina waafajiyo abaabtan xumaatan allah inaga ilaaliyo mahadsantii waa idinku dheeraya raalli ahaada jazaakum allah khayr assalaamu calaykum waraxmatullah bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah ama bacdu assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mawduuc horta waa mawduuc aada u xasaasiya dadkan xoolaha waqtigoo ku dheeraaday waa la daalay waqtigii cishaha waa la dhaafay baan u malaynayaa marka mar hore waxaan kugu bishaaraynayaa intaad fadhisaan oo salaada sugaysaan salaad baad ku jirtaan ixtisaabsada sidii nabigu u sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalama ajarkeenana aan la haweyneeyo runtii culummadu aada bay mawduuca uga hadleen waa kala dhigdhigeen waana deeqsiiyeen waxaanan ka baqayaa hadalkoodu xalaawadii iyo macaankii uu qalbiga iyaga ku reebay inaan idinka masaxo marka iga raali ahaada waxyaalihii meesha laga sheegay dadka sidaa ku sifoobay waxaanu isleenahay qofka bini aadamka ahi markuu nool yahay oo nafta ku jirto jasadka jasadka bini aadamka waa danqadaa dad dakhtar inta u tagto la yihahda dhiig baa laga qaadaya cerbada lagugu muda dhiigga lagaga qaadayo wadanqana wad xanuunsan laakiin hadduu qofku mayit yahay ma danqado qalbiguna saasoo kale buu yahay oo nolol buu leeyahay waxyaalaha xumida hadduu ka danqan waayo qalbigiisu waa dhintay waa mayit haddii qalbigu dhintana jasadkiisu waa dhintay ولأجل ذلك النبي يقول لي صلى الله عليه وسلم ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب جرك بني آدم كحبيا وأفقلس
waxaa ku jirta haddii ay wanaagsanaatana jasadkoo dhani uu wanaagsanaanayo, hadday fasaadana uu jasadkoo dhani fasaadayo. waxyaalaha laga sheekeeyey oo had iyo jeeraale aanu arkayno qalbiga iyaga dhaawac bay gelinayaan waana jirisiinayaan, aakhirka ugu dambaysana jirada waxay gaaraysa inuu qalbigu dhinto oo mayid uu noqdo. haddii qalbigu dhintana qofkaas kabir calayhi arbacan, afar takbiirood oo janaaza ah isagoo nool ku tuko, fa huwa mayid xaqiiqatan. Dadka marka hadda laga sheekeynayo iyo waxyaalaha laga sheekeynayo iyo fadaa'icda ka dhacaysa iyo akhlaaqdii oo dhammaatay iyo jiradeeda iyo waxyaalaha noocaas oo kale tahay, waa fitankii nabigu nooga digay sallallahu calayhi waalihi wasallam, oo nabigu yidhi baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci leyli lmudlim yusbixu rajulu mu'minan wayumsi kaafiran aw yumsi mu'minan wayusbixu kaafiran yabiicu diinahu bicaradin min addunya. nabigu sallallahu calayhi wasallam fitan buu nooga digay imaan doonta. waqtigii nabiga ma jirin, laakiin xaqiiqatan xadiidkaas hortaada markaad dhigtid hadduu lagu fasirmayaa fitan tiro badan oo isdaba jooga, sida hamiinka mugdiga saacadihiisu isdaba joogaan. tashbiihu waa laba weji. saacadaha hamiinka min awalihi ilaa aakhirihi, markii saacadi tagtaba midda kale ku xigta. fitankuna saasay isu daba joogaan, midi markay ku dhaafto mid kale ku daba xigta aan kala go' lahayn. hamiinka mugdigaahi saacadiba saacadda ka dambaysa way ka mugdi badan tahay, fitankuna waa saasoo kale. oo mararka qaarkood waxaa soo maraya dadka fidno haddii wadcigu caadi ahaan lahaa, qofka caamigaahi uu fahmi lahaa ayaa dadkii culummadii iyo dalabatulcilmigii hadda ka dhex galay oo mugdi ka galay oo meelay ubaxaanay garana yihiin, fitankaas baa iman doona. qofkiiyo mu'mina baa saaka waa baristay oo kugu dambeeyey, galabtana waxaa lagu soo sheegayaa inuu gaaloobay, ama galabta buu gobolka u dhacayaa waagana wuxuu baryayaa isagoo gaaloobay. fitanka awgood iyo adduunya doon oo nabigu uu leeyahay yabiicu diinahu bicaradin min addunyaa. shuyuukhdu hadda waxay noo sheegeen waxyaalaha tiktoka laga helaya maxay tahay, adduunyaa lagu raadinayaa. adduunyada aada cirdigaagii ku gaday, sharafkaagii aada ku gaday, iimaankaagii aada ku gaday, muxuu ahaa diinkaagii aada ku gaday, maxaad ka faa'iidaysan iyadoo adduunye ahayd? intaa aad ku gaday maxaad ka faa'iidaysan? culummada qaar ba waxaan ka maqalnay iyagoo leh laa baaraka allahu fi lmaali bacda alcirdi, xoolaha cirdigii iyo diinkii la dhaafsaday alla maba barakeeyaba, barakana ma leh. xoolahay ka tabceen tiktok ninkii xoolo ka tabcay oo xoolihiisu meel u daariyeen ha soo istaago, lama helayo. saas bay ku dhammaan. heer marka waxaa la gaaray ficilkii iyo qowlkii iyo muuqaalkiiba uu noqday wax luqada carabiga lagu yidhaahdo waqaaxa. waqaaxadu maxay tahay? waxaa weeye waa xishood la'aan iyo xumidoo, muxuu ahaa xumidoo lala lagu dhiirado oo loo aaba yeelin qofku meeshuu joogo iyo waqtiga uu joogo iyo dadka uu la jooguna uu aaba yeelaynin. xishood la'aantaasaa dhacday marka liqaayad la gaaray marka inaanu xaalad aanu diinkii iyo dadnimadiiba aan ka siibanno ka xub siibanno oon xayawaankii iyo bahaa'imtii aanu la mid noqonno ama ka sii liidanno, sida ilaahay ba qur-aankiisa uu ku yidhi ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu sabiila, xoolihii bay la mid yihiin wayna kaba sii liitaan. liidashadu xaggee ka iman? xoolaha wixii ilaahay ugu talagalay waa ku joogaan, oo geelaasaad aragtay oo xoogga badan leh oo inta yadana haddaanu isugu tagno neef geelihi uu nagu tuman karo
baa wiil yari hogaaminaya oon noo joogsanaya oon raranayna oon maalayna oon cana ka lisayna oon hilib ka cunayna oo ogolya wixii ilaahay u abuuray, laakiin inagu xuduuddii waa gudubnay. Sheekh Maxamuud Koldhaweyto, wadciga haddaan fiiriyo Dajaal baaba soo dhowbaan umalaynayaa buu yidhi hadalku aasaas buu. Dajaal nabigu wuxuu ku tilmaamay sharu ghaa'ibin yuntadar, shar la sugo weeyaan middii ugu badnayd. Waa bashar bini aadama oo gaal ah oo yahuudi ah oo labada indhood wajiga ay uga qoran tahay kaafir oo far waaweyn oo qof walba akhri kara ah oo ila oo ceebi ka muuqato. Waa bashar bini aadama, laba lugood leh, laba gacmood leh, madax leh, dhega leh. Wuxuu sheeganayaa inuu ilaah yahay. Dadka waqtigaa joogana boqolkiiba 99 baa ilaahnimo u ogol. Maanta hadduu soo dhex baxo ahlu tiktok ma ka hari lahaayeen baad isleedihiin. Nacuudu billaahi min dalik, ilaahay baa ka magangelayna. Waxaa kale nabigu noo sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalama maalinta qiyaame in ilaahay nabiyullaahi aadam leeyahay ubadkaaga ka soo sooc nasiibkii naarta. Markaa buu leeyahay ilaahu intee kubkiiba 999. Waa arrin khatiira oo markaad sidaa u aragtad aad isleedahay wax badbaadayaba ma jiro. Ilaahuna badbaadi, ilaahuna badbaadi. Dhalinyarada hal baan leeyahay marka. Hadda waxaa la sheegay da'yarta inay u badan yihiin, inkastoo cerroole iyo waayeelna la sheegay. Ma aragta da'da yar waxaanu leeyahay inagoo dhalinyaro yaryar ah baa nin sheekh oo sheekh ayagii ahaa, imaamna noo ahaa oo la oran jiray Sheekh Cali Suufi raxmat ullaahi calayh. Wada wada taqaaniin aanu maraynaya. Sheekh Cabdirashiid baa la yaqaanaa, waa waalidu Sheekh Cabdirashiid. Buu maalin duhurna tujiyey. Sheekha caadadiisa waxaa ka mid ahayd dadka masaajidka ka istaaga oo tuurmaysta, waa ka fariisi jiray dadka. Laakiin qofkii uu arko inuu mudan yahay in loo kaalmeeyo ayuu markuu ducaynayo wuxuu dhihi jiray allahuma arxami lmutasadiqiin, allahuma arxami lmutasadiqiin, allahuma arxami lmutasadiqiin, buu saddex jeer oran jiray. Dadku marka waxay fahmahayaan ninkan inuu mudan yahay in wax lagu sadaqaysto, iyadoo wax ku sadaqaysta la oran ayaa nin walba inta istaago wixii uu maaragtay muxuu ahaa uu hayago ugu kaalmayn jiro farax ugu shubi jiray. Nin baa marka maalin istaagay, markuu qayliyey buu yidhi dadka ka fariiso, wuu fariisiyey. Sidii caadada ahayd nabigu ma ducay, ma ducadii kuma dhihinin allahuma arxamni mutasadiqiin. Dhowr goor buu hadba fiiriyey oo hadba kasoo jeestay sheekhu. Dhalinyaro yar yar oo hortiisa fadhiisaan ahayni annagii buu inta nagu soo jeestay buu wuxuu yidhi yaa macshara shabaab ixfaduu shabaabakum yaxfad illahu shaykuukatakum. Hadalkii markuu yidhi unbaa waxaan dareemay munaasabadda ninkan inay ku jeedo. Ninkii baan fiiriyey, ninku nin markii hore ilaahay suuro qurxoon iyo qurux u dhashay weeye, laakiin bahdalaysan oo meeshii oon ugu liitay in yacni taagan. Awalan cibaada kama muuqato oo salaadi kama muuqato. Waxaa ku yaala sumado gacantiisa, midi iyo toori sida isugu waday baa ku yaala. Yaa saar ku cayaari jiray. Yaa marka gabdhaha dhihi jiray bale mini bururkaa dhab yahay bilaawaha dhiig ku keen maaragta madax u jeexjeexi jiray gacma. Da'diisuna ma weyna, waxaan ku qiyaasay ma bayna 40 ilaa 50, haddana wuu dhammaaday. Waxaan marka dareemay munaasabada sheekhu hadalka uu yiri inuu ninka ay ku socoto. Xadiidkii sheekh Maxamed akhriyey oo ahaa sabcatun yudilluhum allahu fii dillihi yawma laa dilla ilaa dilluhu
waxaa ku jiray shaabun nashaa fii cibaadati illaah, nin dhallinyara oo shaab ah oo cibaadadii ilaahay ku barbaaray, ilaahay ubadkaa noo hagaajiyo. dhallinyarada intaasaan leeyahay, waayeelka iyo aabbayaasha aabbayaal baan wada nahay. Sheekh Maxamed Cabdi Cumar raxmatullaahi xafidahullah kolba weyto waqtiga hadda maanta la joogo waxaa dadkii walwal ka hayaa buu yidhi, ninka ubad u jooga ama dhali raba inuu la dhala raba. waxaan ma umalanayaa dad badan cabsida haysa inayba tabatul sameeyaan oo ilmaha iska daayaan. waxa socda xala waa fidno iyo balaayaa socota. ilaahay ha inaga badbaadiyo, ubadka iyagana alla una badbaadi. waalidka waxaanu leenahay, haddaanu aabbayaalkii nahay oon hooyooyinkii nahay, horta hal aan ogaano, waxa aan tacabno waxa ugu qiimaha badani waa ubadka. qofku wuxuu tabco waxa ugu qiimaha badan uu kasbado waa ubadka. ubadka allaha noo hagaajiyo, nafcigoodaan rajaynaynaa adduunyada, birigooda iyo ducadoodana waa rajaynaynaa bacda almowt, salaaxoodana aada baan u danaynaynaa. rabbina qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, naftayada naar uma quurno, ubadkayagana uma quurno, naftayada iyo ubadkayagaba aan ka badbaadino naar. naarta ilaahayna waxaa looga badbaadaa taqwadii ilaahay. taqwadii ilaahayna waa daacadii ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu la nimaadno maca alcilmi, annagoo ku cilmina inay daaco tahay, ikhlaasna aanu la nimaadno ilaahay thawaabkiisa aan rajaynayno, macaasidiina aan ka tagno, ubadkayagana aanu ka reebno, annagoo og inay macsiyo tahay oon ilaahay una jeclayn, ilaahayna noogu caroonayo, annagoo ka baqayna cuquubadii ilaahay iyo caradiisi. waxaan ilmahayaga ubadka uga ilaalinaynahay, waa sidaas. waxaa kaloo laga maarmaar aho waxaa weeye noona habboon, waajibna nagu ah, hidaayada horta ilaahay baa iska leh oo ciduu rabu hanuuniyaa. innaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa, laakiin annaga waxaa ka rabaa khadawaad iyo dadaal. horta marka ugu horeysa maamaayo waxaa jirta la yidhi, nin baa la yidhi la weydiiyo reer baadiya, waxaa la yidhi wareerkaaga hamiinkii markaad u gogolgalayso bisinka ma qabataa? markaasuu yidhi miyir aawey. waxaa la yidhi hawshaada markaad dhamaysasa ilaahay ma ku mahadisaa? nafi aawey buu yidhi, nafi ma jirin. horta waxaa weeyaan ubadka bisinka ha loo qabto, ubadka bisinka ha loo qabto. oo nabiga waxaa ka sugnaatay sallallahu calayhi wa alihi wasalam, ubadkii bisinka loo qabto sidaa ku dhashaahi shaydaan ma dhibo, si ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkayaga uu uga badbaadiyo shaydaan inay nasiib ugu yeelan. ciddii hore wax u dhashay hadda wixii ka dambeyna waa dhali doontaane. war masalada hala qaato, horta yaan la hilmaamin. hooyooyinkuna ha xusuusiyeen odayaashu hadday hilmaamaan. ayib, midda kale, ubadka ha lagu dadaalo in xalaasha la quudsiiyo. xaaraani khayr ma dhasho, fasaad iyo diin la-aan iyo khaatimo xumo iyo caasinimo ayaa laga dhaxlaa, xaaraanta ha laga fogeeyey. midda kaleoo saddexaad, ducada ha loo badiyo. waalidka ducada waalidku waa wax weyne, ducada ha loo badiyo. oo had iyo jeeraale, hooyooyinku markay ilmaha xooga u xanaaqaan ay ilmaha dhibaan way habaaraan, ubadka lama habaaro. waa loo duceeyaa, ha loo duceeyo, ha la dhiirageliyo, diinka ha lagu tarbiyeeyo, adiguna waxaad u noqotaa qudwo wanaagsan oo ubadku ku daydo. ilmuhu markay yaryar yihiin, mujtamaca ay ku dhex jiraan, qofka ugu qiimaha badan oo ugu sarreeya ugu boqorsan waa aabihii. waana ku daydaa wax wanaagsan ha lagaa daydo, wax wanaagsan ha lagaaga daydo. had iyo jeeraale ubadkaaga la soco, xaaladooda la soco, akhlaaqdooda fatash,
هدي إلهي هو فتشيو شيء طاعة وإلهي سبحانه وتعالى رالي كيهي أسغنا سلاح بوجيرو كلي رجلي كنا أمان كنا أمال مري أولى دعية هذا الوحكة لكو أركتد كواني كزجري عاقبة يعرب حميدة كعاقبة حميدة يعرب حميدة كنالانيس هو أخلاق حمضة هو قفكي بو إنسان النمدي بو كقبح أيو هو ليد الشأة قفك هدوية قف آد أليتا مجتمع وليدا مر أديك محاد مياد محاد اسمه ديبا للي سو قفك هاد قفك طهيوات استقانا شيطان كنا وكد كتابا وحو هدي يشير لكم نحيو مركو توبت سؤال ما قبوا عليه ورقفك تهيواز استقانا ما هدد أشرافت اسكو دريسا سو كي سيدا أهو سيدا أهو سيدا أهو سيدا أها أولي تي من بوثك هسومته لقول ذنب دافي ما يه سيدا رئيسا قصعو شيطان كساسو كليه لكن أقو إن هذا الليل هاي ربي سبحانه وتعالى عفي بضن قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا المها مركا أن كور قبنا حال الدوضة أن كور قبنا انتي بدبادة لينا أن بدبادنا هير وحاجر هدي قاران أنا يقعنت هذا وحبكو جرين أودن بدبادي كرين إلهي نضو برسو إلهي بدبادي يموي بارك الله فيكم. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا ثم ما بعد. وقت دير بالفديي مركا مسوكو بإن شاء الله تعالى سوشيال ميديا ها الإنترنت كان يدبت لقى عبانية وحي وحي لقي سنيان حشوت كي قفك وحشون لها ووح عرب كيسا كسو بحي وإرالين لها أما فعل كيسا وكان ترول لها يو إلهي سبحانه وتعالى شرع كيسا هي دين تيسا كسلين لها نبيين وحي ليساقو إن الدرنسين يقيمها وحشوت كلية حي أي وحي للحياة شعبة من الإيمان حديث البخاري مسلم يقولون في الصحيحين من حديث أبي هريرة إيمانك أيو قيبي نبي وحي الإيمان بضع وستون شعبة والحياء شعبة من الإيمان لحظا يدور أما تدبات يدور رواية مسلم الشيخ قبل أما قيبوض بحشوتك وككو بني حي أيو إيمانك وككو بني حي أن راه حشوتك هو قيب إيا قبل إيمانك كمدا الحياء لا يأتي إلا بخير والنبي يقول صلوات الله وسلامه عليه حشوتك خير إيا وناقم يوحك للمي ما أدو الحياء كله خير حشوتك لما أنتي وخير بير نبي صلوات الله وسلامه عليه الإيمان والحياء غرنا جميعا فإذا رفع أحدهما رفع الآخر إيمانك إيه حشوتك والا وذا حيري مذ هدو ميشا كب حقول لواينا كيك لوالواي حشوتك وأخلاق دي نبي صلى الله عليه وسلم على الله صو درئينه لما يستروه مد الرأس ماذا حدوه مكارم الأخلاق وليه حديث ابن ماجه يا بخاري أدب المفرد وكورني ابن عباس يا أنس يا لجورني يا الصحابة دورة لجورني إن لكل دين خلقا يعني وخلق الإسلام الحياء دينك استعلقاً بيلاه ذهي أخلاقه وناكسن بيلاه ذهي هل دورك أخلاق ذا وناكسني وحشوتك ويرى نبي صلى الله وسلم عليه حشوتك واصفه إلهي تعالي هاي حديثك أبو داود ينسائي ورنيان حنبي ينبي صلى الله وسلم عليه
إن الله حيي ستير يحب الحياء والستر الله وألح حشود بدن أستر كنا جعل حشود كي أستر كنا الله وجعل يهي وستير وعيبها بني آدم كو الله قريه سبحانه وتعالى حدون نقضي مركة حشود كي صفة إلهي جعل يهي سيدوك لوا شعار الأنبياء إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستحي فاصنع ما شئت نبي إنه قبرت بكراء وكحشود بدنا نبي موسى مركة في صحيح البخاري لقوا الرمي كان رجلا حييا من حشود بدن بوحا حشود كواسينة إيو قروح دقفك مؤمنك سيدة النبي قال نتلم عمي صلوات ربي وسلامه عليه وحكى سهور شيء إذا مركز سوشيال ميديا هو دعوة عيان حشود كان نصوص تبضن أي نقص آخرين أي وقت يعني سامح ما لنا ويدو حنركي قبض ملع أخذ بضينيسا أوليك شروع شيء دينيسا ووحي لي هذا حي قبل بلاها هرقيس السروال إيه وشار كوسع وطي أو ده بجتمع وعي كير الجدودين بيكهد اللي سيرن تيد مركز بوحي تري حدي أن كيشلي ينقص أن كوسع ده معناه وراجع بيته يكستوم حد أن كوسع ده وإن هلا شرعي نظام الدفاعية وأمن جاي جاي النفط إذا إلى علينا يا. سوشيال ميديا أمريكا في علاً حنحن إلا صوب أن جاي وحي مقدم ويهين برنامج يقالد أي وضط أو الله رب إلا فليه ومر بقيب لين قديه. وحكم إذا سيد حياتي حشود كوي وحوي يلين. ذاتك السوشيال ميديا هذا قصو يا عين. وعدد وعلن وشيء المجنون لقى سوداية مركزي وحي كشي يكينا يعني قال ما دي إيه حرير كي جوجليت بي كشي يكينا يعني هاوين قال ما كشي يكينا سادي ما أدون كبا وروح يريد اللوح شون اللوح لناي إليد كلو دنساني حراش مرك اللو قدنا يسيد اللو قريناي بل كورا نميد برنام لصوف عليدو يدو كشي يكينا ومعلماتكو أحب ودرسي يا فرين لغودي بيو إيمان كاغا قفك مسلم كا إيمان كيسا لدعوعيا سيو تن ألقب صدو كوا كدن بيانا كسي وين حق هذا الكا ترمذي حديث ورنا يا النبي جانو صلوات الله والسلام عليه وحليه الحياء من الإيمان والإيمان في الجنة حشوتكو إيمانكو كمدي هاي إيمانكم وحكمد يهي وصربها جنة إلهي قيمي قبضان يمرتصور كي صلبه متيصنين والبداء من الجفاء والجفاء في النار أفحمد يدقن حمد يروح إنا نحشون وحيكمتها يقلف سنانتا يدقن حمانتا نار تلقو قليو أيوه النبي صلى الله عليه وسلم عليه لا يرضى دردار يمكن النبي محمد صلى الله وسلم عليه وحكم لها حشود كينو دردكم دردار سعيد بن يزيد الأنصاري نيل إلى هذا حليه أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال أوصني قال أوصيك أن تستحي من الله عز وجل نبى النبي يريد دردار صحابته عيلك وحيك هاي النبي وكورا من أي مركو ورا من أيه وحقوق قيمها بدن النبي محمد يكلها ليشري أن دردارا بواح مركا إيه دردارا وحانكو دردارا يا بويري أن تستحي من الله عز وجل إن أدلاه كحشوته كما تستحي رجلا صالحا من قومك سيدا نين ونكسن أو قوم كاقا أو حشون إسو dalay rada roobka tusaaleenaasi macallinkaagi ama abaha
أما أديرك أما قف كله أد قدرينيسو أديكو قارك هذا سرقة ويا هاي أو تريكوس تريكو ما لون تري سروال كي قبلنا ماي نيرد قشين ترت تريكوت طيب هذا كاسة مقصة بحلاه أو أنت سرقة قاونته قبل أبيه دو جوري الصو جراعي أما أدير كيد عورده دو قاون مقصة بحلاه مايا صوبا سيدات قفك أغحشون يسو سيكا بدن بار الربائنا الإلهي كو أبورتي آد أغحشوتو حان نبي قيلوا ليه صلوات الله وسلم عليه وآنكو سو قبا قبين إياه حشوتك إيا قيمه سمركو النبي قوينوت المامئي نين صحابة كاميدا أنصار تي كاميدا باوحو أركي نين كالئو حشونا يا إنك صومالهان حشوت كي قار كي قار بين عيب ونقلنا صومة مظلوم أربعة تايم حاضر حشون اسم بين نوع نيجا نصاري وحلوني حشوت كان يوابا كفرني باي ما حشون اسم نبي وحكوي دعه فإن الحياء من الإيمان ولكن كدا حشوتك إيمانك كم ديحي حشوتك يسريكتا يدور صوندا يعني قفكو أي سجارسيسا درجو إيه منسلو كرينو أدون كان قيمة أو كيشو آخرنا إلهي سبحانه وتعالى أكتي سكرامو إيه ماموس أو كيشو مركا سوشل ميديو هو عبارو لغو تلقل إن حشوتك اللغو دلو إن أخلاق دا إلمها اللغو حليو إن هدي إلهي كورو يا ومدى اللغو بادي محا حل النقوم كرا سي حلو غاري كرا ندوين كدنبين ان شاء الله تعالى اين ودين دونا بعدما وقت بدنا هذه لا يكون يسوف لدين ان شاء الله تعالى كلمات كان ان كعمل فلنو الهي نغدغو الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه ثم والاخر انسان فاد بدرتين مركو يرى قفا القرآن كلا صبر المجر فرصد هذا الشيء لكن إن شاء الله هو عمل بي يتطبيق بدينته بهمته إلهي سبحانه وتعالى وحاويدي سرنا إنه توفيق ذا هو نوافتيه حقنا الله ونقود له أدونك كو كرامه يا ماموس كو ياشان الله ونقرده آخرنا كرامه الدنيا ذو قيمة ماله درجاتك جنة الفردوس الأعلى كو إلهي وكو ماموس وكو كلميه إنه إلهي نقدر قال الله ويدي سنة سبحانه وتعالى وجزاكم الله خيراً.